keenay shantika hadda la keenay shantika lixdi kala weli lama keenin waa maqan yihiin markaan walaalyaal saas ogaada murugtu waa dareemaysan murugtu baroreysigii cabaadka dhicihay waa maqlihaysiin marka masiibadaas ayaa dhacday markii labaad ayay dhacday waa ogsoonin muddo dhow oo qariib 2 bilood laga joogo masiibadan ka sii daran ayaa dhacday haddana waa tii kale oo kolo markaan walaalyaal dadkaanaytu waa dad oo gacanka xaq daranaya ay dishay saasaa loo ogaanahay markaan walaalyaal halka warbixinta waxaan idin ka siinaynaa magaalada Garsoore qofta ayaan idin ka siinaynaa walaalyaal masiibadaas ayaa saaki magaalada ku hagoogatay markaan walaalyaal saas ogaada dhibkaas ayaa dhacay nin walba ha ka warqaba halka nolol ma taala ummadii la xasuuqi hayaa ummadii la biin hayaa ummadii la layn hayaa markaan walaalyaal saas ha loo ogaada dhibka iyo murugada iyo cabaadka yaalla waa arkaysiin warkayd waa intaas wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun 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 walaalyaal halkan waa Garsoore qoftu waxaan idin kala hadlayaa magaalada Garsoore qoftu saaki salaadi 5-7 nin oo abjadigoodii ah ayaa gacan ka xaq daran ayaa dishay 7 ruux waa hal go'day hala meedkiisa la keenay 5 kale weli waa maqan yihiin markaan walaalyaal saas ogaada gacan ka xaq daran ayaa dadkan aad dishay 7 ruux ayaa ruux go'day hal nin ayaa la keenay inta kale weli waa maqan yihiin markaan walaalyaal saas ogaada waxaan kala hadlayaa halka magaalada Garsoore qoftu ayaan kala hadlayaa markaan baroreysiga iyo hintaas maqlaysan waxa waaya waa qabiilkii saaki la xasuuqay oo ay booran ay xasuuqday oo 7 ruux ayaa saaki ayaa la dilay 5 waabkay geeliblo 2 waabkay Jibraa'iil markaan walaalyaal saas ogaanaysiin meedkii uu horeeyay hadda la keenay 5 lixdi kala weli lama keenin waa maqan yihiin markaan walaalyaal saas ogaada murugtu waa dareemaysan murugtu baroreysigii cabaadka dhicihay waa maqlihaysiin marka masiibadaas ayaa dhacday markii labaad ayay dhacday waa ogsoonin muddo dhow oo qariib 2 bilood laga joogo masiibadan ka sii daran ayaa dhacday haddana waa tii kale oo kolo markaan walaalyaal dadkaanaytu waa dad oo gacan ka xaq daran ayay dishay saasaa loo ogaanahay markaan walaalyaal halka warbixinta waxaan idin ka siinaynaa magaalada Garsoore qofta ayaan idin ka siinaynaa walaalyaal masiibadaas ayaa saaki magaalada ku hagoogatay markaan walaalyaal saas ogaada dhibkaas ayaa dhacay nin walba ha ka warqaba halka nolol ma taala ummadii la xasuuqi hayaa ummadii la biin hayaa ummadii la layn hayaa markaan walaalyaal saas ha loo ogaada dhibka iyo murugada iyo cabaadka yaalla waa arkaysiin warkayd waa intaas wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.